Bismillaahirrahmaanirrahiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa nebiga astaamihiisa iyo qaybteena saddexaad. Nebiga dhirirkiisu waxa uu ahaa mid dhexdhexaad ah, midabkiisuna waa uu ifaayey, cadaankiisana saafi ayuu ahaa, tin wanaagsan ayuu lahaa, gar weyn ayuu lahaa, madaxa iyo garka 12 tin ayaa cira ka ahayd, wejigiisu waa uu wareegsanaa, wuxuuna u nuuri jiray sida dayaxa oo marayo 14aad, waxaana uu lahaa khaatamunabuwa. Xabadkiisa iyo calooshiisa way sinnaayeen, qusulkiisu waxa uu ahaa dhoola caddayn, markii uu hadlayo nuur baa laga arkayay, cunugii uu gacanta madaxa ka saaro waa laga garanayay ilmaha kale caraftiisa. Khaatamunabuwada waa cad yar oo hilib ah oo ku taalay labada garab dhexdooda, bidixdana u dhow. Maanta qisadiina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah barnaamijyo kale aad u xiis badan ayaan kusoo kordhin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.